xitaa soo dhawaada maanta waxaan samaysanaynaa alaab aadi aad jirka qurux uga dhigaysa, adidhan gaduudka dhigaysa, natural waxyeello aan lahayn. Haddaad tahay dadka jecel inay dhexda dhuubaan caloosha dufanka kasoo jaraysa natural oo aan waxyeello lahayn, hadaba aan fiidiyogeena guda galno. Bismillaah, Allahumma salli calaa sayyidina Muxamed. Asxaabta, alaabtan waxa koowaad oo ay ka samaysan tahay waxaa waaye mirahan aad u jeedaan, waa miraha roomaanka, waa miro qur-aanka Alle ku xusan oo miraha jannada ka mid ah, adduunkana Alle nagu irsaaqay. Marka miraha cuntid, galkooda ma tuuraysid, waad qallajinaysaa, kadibna waa shiidaysaa. Ani hadda qaboobe ayay noo tahay oo balakoonka lama dhigi karo, sidaa darteed jikada ayaan dhigay, weli may qallalin, waa laabqooyin. Laakiin inaad qallajisid ayaa fiican, oo shiidatid kadibna aad weel ku shubatid. Sidoo kale iyadoo shiidan waa la gadaa, laakiin waxa aad gurigaaga ku samaysataa ka fiican. Asxaabta, ani hadda waa soo shiiday iyada oo laabqooyin, waxaan ka wadaa aan si fiican u qallalinin. Marka in laba qaata camal aan soo shiiday, dhib ma lahan oo buurbuurka ku jira dabka ayaan saareynaa. Runtii asxaabta, alaabtan haddaa isticmaashid aad ayaad u jeclaanaysaa, jirka qurux ayay kaaga dhigaysaa. Sidoo kale waxaan ku dareynaa alaab kaleeto oo ka dhigaysa dhexda kuu dhuubaysa oo cajiba oo natural. Waxaan kaloo halkan ku heysanaa asxaabta waxa loo yaqaano waraangada. Waraangada cuntooyinka ayaa lagu darsadaa, laakiin jirka way soo toobtaa, oo haddaad iscaateynaysid jirka way kuusoo dhuubaysaa. Haddaad tahay qof isqurxinaya, waxay sameynaysaa jirka duduubka ayay ka ilaalinaysaa, wayna cadeysaa, qurux ayay jirka kaaga dhigaysaa. Oo saa ogtihiinba kareemyaal lagu daraa jira. Sidoo kale wax waxyeelaa male oo waxaan ku darsanaa xalwada, waxaa lagu daraa keegaga, wax kasta oo aan lagu darinba waraangada, wax kastaa lagu daraa. Asxaabta, alaabtan dabka ayaan soo saareynaa. Markaad dabka saaraysid, dabku waa inuu gaaban yahay, 5 daqiiqo kusoo haynaysaa. Waxaan ku dareynaa biyo, hadda waxaan isku darnay galka roomaanka ama qolofta roomaanka, iyo waxaan isku darnay 2 qaado oo qolofta roomaanka ah iyo 2 qaado waraanga ah. Waa isku walaaqeynaa, kadibna dabka soo saareynaa. Muddo 5 daqiiqo ayaa u dayneynaa. Asxaabta, fiidiyowga like dhahaya, sii sheer kareeya, haddaad nagu cusub tahay channelka subscribe dhe. Asxaabta, waatana 5 daqiiqo dabka kusoo hayay, saasay noqotay sidii shirbad camal. Alaabtan maasha allah. Asxaabta, waxaa idinkula talinayaa haddaad tahay dadka uu maqaarkooda dufanka leeyahay, hadda saliid ayaan ku dari doonaa, waad ku yareyneysaa, ama kareem aan dufan lahayn ayaad ku dareysaa. Runtii alaabtan haddaa marsatid, asxaabta, jirka waxay kaaga dhigeen qurux maasha allah, adaa jirkaaga jeclaysan doontid insha allah. Sidoo kale asxaabta, waxaa noo soo socda sida dhexda loogu dhuubo haddaa tahay dadka iscaateynta jecel. Alaabtan marka waxbaan ku dareynaa, caloosha ayay dufanka kasoo dhuuqaysaa biidni allah. Sidoo kaleeta jirka maasha allah, 1 saac ama 2 saac u daynaya, cajab waaye maasha allah. Asxaabta, fiidiyoga like dhahayaa, sii sheer gareeya. Halkan waxaan ku heystaa walaalahayga saliidda loo yaqaano saliid saytuun. Saliid saytuunka qur-aanka alle ayay ku xusan tahay, ayada jirka waxyaabaha nadiifiya ayay ka mid tahay. Dadka dhabar xanuunka qaba aad ay ugu fiican tahay. Haddaad tahay dadka dhabar xanuunka qaba, laasin tan kaleeto dhalo saliid saytuuna musqusha dhigo. Markasta ood qubaysatid, jirka dhaan iska mari. Subixii markaa soo kacdid, jirka marso. Saliid saytuunku waa daawo. Jirka waxyaabaha qurxiya ayay ka mid tahay. Waxaa kaaga filan inay qur-aanka alle ku xusan tahay. Asxaabta qaaliga, saliid saytuunka iyo waxaan isku soo darnay galka roomaanka, waxa loo yaqaano waraangada, 3 waxba waa wax natural. Tan kale roomaanka koonfurta wadankeena ayaa laga helaa, wadankeena kuma badna. Haddaad tahay dadka dibadaha jooga, meel kasta waa ka helaysaa, meel kasta aad ka joogtid. Laakiin wadankeena koonfurta ayay ku badan tahay, waa laga helaa koonfurta wadankeena, laakiin wadankeena kuma badna. Waana miro daawa, laakiin hadda adduunkii sahal buu noqday, oo meelaha dhirta qalalan lagu gadaa ayaa lagu gadaa, iyagoo qalalan waa kasoo helaysaa. Haddaadan roomaanka haysan, waa ka kaaftoomaysaa, waxaa ku bedelanaysaa waxa loo yaqaano xulbada. Asxaabta qaaliga, hadda 3 wax baan isku soo darnay. Waxaan kaloo ku dareynaa asxaabta qaaliga,
caleentan ama cashaabtan waa wax cajib ah runtii, aaday u udgoontahay barafuuna u maleyne. Magaceeda maramiya la dhahaa, waxtarkeeda jeneralku ku jiraa daawada idinkula talinayaa iyo sida wax looga sameysto cabitaan. Bahashan aaday u udgoontahay, marka aad ku dartid maramiyada asxaabta wejiga ma marsanaysid, waayo dadka qaar ayaa elerji qaba. Bahashan aaday u udgoontahay laakiin jirka kale maasha Allah udgooney ka dhigaysaa. Tan kale maramiyada dhexda way dhuubtaa, marka waxaan ku sii siyaadinaynaa dadka dhexda inay dhuubaan raba. Labo wax oo kale noo soo socda asxaabta: fiidiyowga like dhahaya, sii sheer gareeya, channelka subscribe dhahaya, page-kana naga soo raac oo bejka follow iyo like isugu dara insha Allah. Asxaabta qaaliga maraamiyada, waxtarkeeda sida loo cabo intaba waa kasoo hadlay. Aaday u udgoon tahay, jirka quruxi kaaga dhigaysaa. Tan kale waa kugula talinayaa, haddaa maraamiyada ku dartid wejiga ha marsan, laakiin jirka dhan waa marsanaysaa meel kasta oo jirka ka mida. Udgoon waay bahashan aaday udgoontahay runtii, barafuuna mooda. Hadda asxaabta kasoo qaad dhexda rabta inaad dhuubtid, alaabtii aan soo sameynay waxaa ku daraysaa qaado weyn oo sinjabiir shiidan ah. Dhexda keliya marine, jirka ma marinaysid, wejiga ma marinaysid markaa sinjabiisha ku dartid. Idhegaysta asxaabta si fiican, sinjabiisha way kulushahay, waxayna awood bay waxay u leedahay inay jirka dufanka kasoo dhuuqdo. Wax waxyeelaana asxaabta ma ku yeelayso markaa dhexda marinaysid. Jablin dhanaana iyo waxa loo yaqaano maraamiya iyo qaado weyn oo waxa loo yaqaano sanjabiila, saddexdaasaa ku daraysaa. Bac baa ku duubaysaa caloosha iyo alaabtaana marinaysaa. Muddo hal saaca u daynaysaa, kadib waa ka dhaqaysaa. Runtii haddaa asbuuc kasta hal mar marsatid caloosha, maasha Allah calool dhuubanay ku siinay. Asxaabta, intaa inaa idinla wadaagaan jeclaystay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.